بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوديال ميل كستو انك داونايسان كسو دواد برامج كدبا قالك وررك وحلقان وكلا اتك داوتان تي في يونيفرسال انا هو عبد الله احمد ريا يدين سو جيدين ايا برامج كا قضا بدا اد كو داودون تانا وحاكم نقون دونا سياسي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي ايا شاقي ان او هلاي ورر لحريرة qorshe lagu qaarajinayo isaga oo ay soo maleegeen al-shabaab isagoona arintaasi sheegay in ay la kulayeen dawladda shisheeye. Waxaan idin soo gudbin doonaa hordhaca waraysi aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona sanad kasta bishan oo kale wadamada Islaamka waxa ay dawladda Sacuudiga kala heshiiyaan arrimaha xajka. Haddaba iyadoo ay jireen cabashooyin ka imaanaya xujeeyada Soomaalida oo qiimaha ay ku xajiyaan uu aad u sarreeyo, maxay tahay in la qaado, maxay tahay in la sameeyo maadaama la joogo waqtigii arrintan wax laga qaban lahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo waraysi arrintaasi ku saabsan. Waxaa qodobadeena kale hadduu alla idinba ka mid noqon doona wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda ayaa si adag uga jawaabtay cabasho ka timid ganacsatada gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay in canshuurta lagu kordhiyey islamarkaana ay iyaga gaar u tahay oo aanay arrintaasi la qabin ganacsatada kale ee guud ahaan ku nool Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan xisbiga Wadani oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland in uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan Imaaraadka kadib markii lagu eedeeyey in ay sameysteen shirkad maalgelineed. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Qodobadaasi oo dhan waa inoo soo socdaan. Hase yeeshee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha xisbiga Wadajir islamarkaana siyaasi caan ah ayaa waraysi uu siiyey T V-ga Universal waxa uu ku sheegay in ay heleen warar la xiriira inuu jiro qorshe shabaab loo adeegsanayo in isagu ay qaarajiyaan arrintaasi oo uu sheegay inay la kulayihiin dawladda shisheeye iyo xubno ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mustaqbalkiisa iyo arrinta la xiriirta dacwadii ka socotay maxkamadaha dalka. Bal aan idiin soo gudbiyo hordhaca waraysigan qayb ka mid ah. Garowsan tahay rabitaanka shacabka inuu dhinaca dawladda jiro oo adiga aanay marnaba doonin inay dhegaystaan aragtida. Waxaa fiicnaan lahayd inaad baarto sababta. Annaga dadka igala shaqeeya social media, warbaahinta igala shaqeeya gaar ahaan social media, arrinta baaritaan ay ku sameeyeen. Accountnada dadka na dhaliila oo dhan aan baarnay, oon gadaal u fiirinay. Account 2-3 biri ka badan jiro ma jiro. Adinkuna dabcan falcelin waa samayseen oo dadkaas oo kale haddii ma jiraan waad farateen soo. Anagu falcelin ma samayno, mana qoranno, mana u baahnin. Annaga waxaan ka qiyaasnaa dadka un inta postigaga share garaysa iyo inta taageerto like dhahdo waad garanaysaa sida social media u shaqeeya. Annaga intaasaa nagu filan, intana afragaajaysadan kama galo. Waana ku kala farxad badan tahay marka aad loo soo ammaano warkaaga iyo marka la soo dhaliyo. Of course qofka soo binaa intay la eg tahay cabsida aad ka qabto mar kale in lagu soo weeyo. Keligay maaha. Waxaan cabsi ka qabaa in dadka siyaasiyiinta oo dawladda gara ay dugan oo dhan loo isticmaalo awoodda hay-adda NISA. Tan iyo waqtigaas oo weerarka lagu soo qaaday laguma xiray waddankan ka baxay? Maya, waan joogaa weli. Ma hubisan warqad ka taalay kale? Maya, maan hubinno. Adigana sababta lagaa rabaa weliya madax bannaan. Laakiin ma aadaan safarkii doonaynoon seen safar u aadaa dada layga dilin oo kamooda lagu aasay oo meydkoodii ayadoo ehelkoodii la tusan aasay ehelay leeyihiin qaraabay leeyihiin dadkaas ana i waardiinaa in ani daraadda ayaa loo dilay u dhinta waa inaa xuquuqoodii raadiya. Caqabada
caqabad ugu weyn ee aad xilligan wajahayso maxay? Oo dhinaca ah. Dhinaca caqabadda weyn wajahaya waxay tahay oon ka shakisanahay in la soo isticmaalay kooxda Al-Shabaab, oon isleeyahay dowladda hadda aanan magacaabaynin oo soo isticmaalay waxyaalaha aan helayo informationada ugu muhiimsan oo helayo oo meelo muhiima aan ka helay oo aad macnihii xogtooda ay u sarrayso waxaa waaye inuu jiro weerar anigaga dhan ah oo dhinaca Al-Shabaab ka imaanay. Dowladahaas ma sheegtay? Ma xilligeedaan sheegi doona. Haddii aad fursad u hesho inaad la kulanto madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka rabnaa dadka aanan la dooranin ee awoodda lehen ognahay ee madaxtooyada awoodda ku haysta ee influence-iga saameynta leh ee wasiirada kala bedelaya ee taliyaasha kala bedelaya ee hogaamiyaasha xaafiiskiisa kuwa maamulaya kala bedela ay Soomaaliya la og tahay madaxweyne mas-uuliyadaas kama dhuuman kartida mas-uuliyadda qaado adaha lagu doortay qof aan la doorin awooddaada ku wareejiya. Weerarkaagi ka dambeeyey dabcan waxay u muuqataa inay hoos u dhacday heerkii saameyntaada mucaaradnimo. Ma weerarkii gurigaaga lagu soo qaaday adiga iyo xariggii lagu geystaa wax ku dhib? Dowladdu waxay isku dayday inay xadido, iyadoo isticmaalaysa hay-adda nabadsugidda NISA, inay xadido kulamada publiga ah ama dadka isugu imaadaan inay aad u xadiday isku dayday, taasoo kasoo horjeeda dastuurka, lagana la xisaabtami doono baarlamaanka marka uu soo noqdo. Waraysigaasi oo dheer isla markaana su'aalo dhowr aan ku weydiinay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur, hadduu alla idmo waxaad ku daawo doontaan barnaamijyadeenna soo socda. Waxaa sidoo kale aan idin kugu soo baahin doonaa barta aynu ku leenahay Facebook-ga iyo YouTube-ka intaba oo aad ka heli doontaan saacadaha soo socda. Waraysigan oo dhammaystiran. Sanad kasta bishan oo kale, wadamada Islaamka wasaaradaha u qaabilsan arrimaha diinta iyo ooqaafta waxay kala heshiiyaan Sacuudiga arrimaha la xiriira xajka ee sanadkaasi. Soomaaliya waxaa haysta xujeedeeda culays xoog leh oo kaga imaanaya qiimaha aadka u sarreeya ee ay ku xajiyaan iyo caqabada ay kala kulmaan marka ay tagaan waddanka Sacuudiga. Haddaba, ma haboonta in xilligan iyadoo oo laga faa'iidaysanayo fursadda ah in waqtigeedii la joogo la qaado tillaabooyin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi oo hoos loogu dhigi lahaa qiimaha ay ku xajiyaan Soomaalida loona siin lahaa goobo ku habboon oo ay ku cibaadaystaan marka ay tagaan waddanka Sacuudiga? Dhowaana sidaad ogtihiin, shirkadaha qaada dadka xujeyd ah ee Daalo iyo Juba ayaa beeniyey edeemaha ku aadan in lacagtu ay aad u badan tahay. Haddaba, waxaa telefoonka ku jira Garowe wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, Saalax Xabiib Jaamac. Wasiir Saalax, haddii aad maqli karto, dabcan waddanku nidaam federaal ayaa ka jira, maamul goboleedyaduna dowladda ayaa kala tashata badanaa xaaladaha qaar iyo guud ahaan adeegyada bulshada loo qabanayo. Adigu ma ku baraarugsan tihiin mise garowsan tihiin caqabadaha haysta xujeeda Soomaalida iyo cabashadooda intaba? Aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijka igu soo dhigasay Universal. Waa salaamaya dhammaan iyo bulshooyinka Soomaalimeed ee ku sugan yihiin. Runtii barnaamijka xajka dhibaataa ka saarinay muddo. Barnaamijka waxaa sababayna qayb ay ka tahay dowladihii iska meel gaarka ahaa iyo dowlado adag aan waddanka ka jira iyo musuqmaasuq tiran badan runtii ayaa u fududeeyay in uu heerkan gaaro. Marka ay gaarto meel muxuu ahaa runtii aada ugu adag bulshada Soomaaliyeed oo qaali ku ah, maanta $400 ummadda Soomaaliyeed oo muxuu ahaa abaar iyo muxuu ahaa dagaalo sokeeyo iyo runtii aan aaminsanahay mise sida sheegaydayihiin bulshada runtii ugu saboosa ku jira bulshada ugu saboosan maanta inay ku baxaan $400 runtii waa arrin laga naxo oo muxuu ahaa dhigmiirashaan u aragno inay tahay.
marka muddo waan ka hadlaynay intaan joogay meesha muddo waan ka fiirinayna arintaanayso laakiin waxa soo ah hawshan u baahan waxa u soo jeesta wax weyn ka qaban karaan waa deynto ah dawladda federaalka waxaana fududeyn jirtay waligeed barnaamijkan oo suurtagalka dhigay fududeeyay soo ah shakhsiyaad iyo shirkad khaas ah ee Villa Soomaali ay joogtay marka dawladda ka horeeya dhanba musuqmaa suqaasheer si aad u xero dheereeyeen waana fursad intoo aan waaranti ayaan daro iyo dhib intoo aad weyn ka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Saalax, ma la xiriirtan idinku wasaaradda diinta iyo waqaafta xilligan mase u sheegteen in loo baahan yahay in cabashadaasi wax laga qabto arrintanna laga faa'iidaysta waqtigan maadaama heshiiskii hore ee xujeeyada sanadkii hore ku tageen uu ahaa mid ay dowladdii hore gaartay? Xukuumadda cusub soo bilaabatay xiriir fiican baa naga dhexeeyay wasaaradda waqaafta iyo arrimaha ahaa diinta. Aad baan u wada hadlaynay ilaa wasiirku waa la bedelay, haddana waxaa jooga kusuma wasiir asagana meesha runtii ka sii wado oo runtii aan u aragnay in soo ahaa kulligood ay ka wada danganayaan xaaladda xajku uu marayo oo xajkii dee ahaa ruknimi arkaan islaam runtii in uu noqday arrin laga ganacsado oo muxuu ahaa runtii fadeexadda musuqmaasuq la geliyey ay ku tahay muxuu ahaa haddaan ahay bulsho islaam ah muxuu ahaa heerkaasaysana runtii mas-uulka ahaayeen haddana diyaari u ahaa inay wax ka qabtaan dee welina ay wadaan oo muxuu aan ku taageersanahay runtii nimanka jawaabda mas-uuliyiinta aanlan ugu hambalyeynayno dhawaaqii ayaan waxaa ka soo yaray leeyihiin shirkaadka waa loo wada furayaa waxaa laga dhigayaa wax loo wada dhinyahay barnaamij loo wada tartamo ummaddana runtii laga muxuu ahaa laga fuudeeyo culeyskan saaran iyo monopoliga ee u xiran tahay muxuu ahaa shirkada khaasa way cilladda ma ogaateen wasiir Saalax meesha ay ka jirto ma shirkadaha caqabadda meesha ay ka jirto mise waa dowladda cilladda meesha ka jirta waxa wax fuudeeya waxna diidi kara waxna sixi kara waa dowladda shirkadahan waxa ma aha waxa wax diidi kara waxna sixi kara waa dowladda dowladdaas soo seexday sanadaba wasaaradda awqaafta iyo wakii soo socdaa waxay tagaan soo wasaaradda xajka ee sacuudiga 15 bisha febraayo sanad walba waxaa la lahaa xajkan yaan diinta ee soo ahaa dadkii kaxeenaya hawshan galayo yaa idin qaabilsan ob hal shirkad baa lagu soo qoraa oo soo ahaa ay fuudeynaysa dowladda dhexe marka dowladihii ka horreeyey arrintaasay runtii aad bay u khaldanayeen waa wax hadda uga digeyno dowladdan cusub oo dee hal ku heeskeedana uu yahay runtii musuqmaasuq waa la dagaalamaynaa iyo nabad iyo nolol waxaan leenaa dee waa ugu hambalyeynaynaa laakiin tan waxay noqonaysaa tijaabo inay ku guuleystaan iyo inay ku dhacaan waxaan ku ogaanaynaa meeshaan wixii muxuu ahaa ka soo baxay iyo muxuu ahaa go-aanada lasoo saaro waayahay idinku maamul goboleedyadiinnu wadogta maamul goboleed golaha iskaashiga ayay samaysteen aada bayna u xiriiraan intay isku tagteen wasiiradiina arrintan ma ka wada hadasheen weli? Waa ka wada hadalnay wasiirada oo qaabta muxuu ahaa dowladda mar xamarba isugu nimi muxuu ahaa wasiirka arrintan muxuu ahaa shaqada laga qaaday isjoogay waa ka wada hadalnay arrintan muddo waa ku celcelinayna telefoono joogtaan ugu wada xiriirnaa inaan muxuu ahaa runtii si taageereydo wasaaradda awqaafta ayadoo kala tashanayso wasaaradihii muxuu ahaa muxuu ahaa awqaafta iyo arrimaha diinta oo muxuu ahaa xubinka ahaa dowladda federaalka wadatashi la samaynayso sida dastuur ka qabo arrintaani muxuu ahaa horumarkeeda iyo muxuu ahaa sida wax looga bedeli lahaa wayna la qaatay runtii sanadka inay wax ka qabtaan marka muxuu ahaa aada baan muxuu ahaa ugu faraxsan arrintan waana taageeraynaa laakiin culeysku uu jiraa waan dareensannahay dee muxuu ahaa laakiin dadku waa soo wada baraarugeen shacabki waa wada kaceen baaqay fara badan culimaad dirayso shacabki baa diraya dadki baa diraya runtii hadda dee loo fiiriyo tusaalaan ku siinaya wadamadan ugu hareereysan kenya ethoobia jibuuti suudan waa wadamada runtii nagu hareereysan jograafi kalena aan muxuu ahaa annaga uga dhownaa haddii la fiiriyo jidda markii muxuu ahaa loo dhoofiyo annaga xajka 4,000 baa nagaga qaadan 3,900 ilaa 8,500 buu 3,900 u dhexeeya Ethiopia waa 2,500 Kenya waa 2,500 kama dhaco Sudan iyo Djibouti 2,600 ma dhaafaan marka Kenya haddaad sirto tartanka wuxuu sababayaa inuu hataa gaaro aakhiru saaca dadka shirkaadka ay ku baryayaan 2,500 ayaa nagu raacay sababta waxaa fududeeyey waa tartankii faraha badnaa ee shirkaadkii loo fasaxay marka anagu waxaan doonaynaa maanta wax kale ma inaan u qeylinayno inaan shirkad diidan intanaan diidan laakiin waxaan diidanna waxaa waaye waa monopoliga iyo in laska heysto marka waxaan leenaa wixii hala soxo tartan ha gasho si cadaalad ha ku dhacaan ummaddii ha u wada sidnaato iyo shirakaadkii waddanka ku jiray
يعدل بوكشة فيسان عشان كمان كسر هاي كين التعولات كم فوضى كرتن بقى ما واحد بدل بعروس الفوضانية أقدم بين مرك مسواها عدى في عدين كل وضع كم بالله لو وضع فعدى وحي سبعين شركة كينيا بعتيرة صفار بعد ما جلد وسوس ديوان جلنا إسا علي قصة عن وحاشة تدي رح تعيش على بقول قصة حلو قصة عن جلي صافر إسو ديبوز صادق وحي صاد يعرف أيضا عدين كل وضع ما طالو ورجنا بقول قصة دي أوجب نوع العكس قصة ترى لا شيء لا يمشي على جلي تكون إسا بقول لح بقول يا يبرع عشرة دي واي إن سوى ها بس يعني جربنا نسوق قصة عن جدنا نكتب دورين واي أقدم بين حدي سنة كان أي أرنتو وحيس كبدل ويسو oo sidii horo kale heshiiska uu noqdo tartan shirkadaha dhan ee diyaarada u dhaxeeyana uu muuqan waayo maxaa tilaabaha qaadaysan Rusi hadda de shacabku ka afan yahay waxa ay badan ku jiraan dadka waxay tahay isaan Rusi in soo aha lagu wada shaqeeyo arrimaha kaalmo si lagu wada tashin jiray in la keeno soo aha shirka madaxa lagu soo daro hadda in qofka soo aha sida resoursyada loo kala qaybsan jiray aan kala qaybsan masana taa bay tagi doonta hadda intoo ahaa ee fiixo ma soo saarayto laakiin looma adkeysan karo marka dowladda rajada laga qabo rajo fara badan aan kuleenahay marka rajada ayaan rabnaa faa inay ka dhabayso aada yu maatee kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda intii oo qafta ee Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo telefoonka garowe igu warramayay waxay noo soo socdaa hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland in uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan Imaaraadka kadib markii lagu eedeeyay inay sameysteen shirkad maalgelineed hase yeeshee wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay eedeen ay u jeediyeen ganacsada gobolka Banaadir taasi oo ahayd in canshuurtii lagu kordhiyay arrintaasna aanay la qabin iyaga guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo kaliya ay gooni u tahay ganacsatada gobolka Banaadir. Wasiirku waxa uu sheegay in ay khafiifiyeen canshuurihii waajibka ku ahaa ganacsatada iyadoo ay taasi jirtana ay ganacsatadu doonayaan weli in aan laga qaadin canshuurihii isla markaana ay rabaan in Soomaaliya ay gacmaha u horsato wadamada shisheeye. shir daraayid oo Muqdisho ku qabtay ayuu arrintan ku sheegay halkan naga daawanaysa maanta waxa aan ku bilaabayaa waa sanadkii cusba ee aan ku jirno maanta bishii labaad shanteedii waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalihii awalan ka hadli jiray waa maalintii aan hore ugu bixinay wasiirkaaga maaliyadda la kulan waxna weydiin sidaa daraaddeed ayaa baada saxaafaddu halkan isugu yimaadeen maanta in halkan waxaan ka oranayaa inaan ka idhaahdo inaan sanadkii hore wax ka taabto sanadkan soo socda isagana aan wax ka taabto iyo wax malahayagu yahay inaan wax ka taabto intaa kadibna wixii su-aalay ahaysaan waa soo koobkoobtaan aan idinka jawaabo waxaan ku bilaabayaa waxa weeye sanadkii hore dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sanad wanaagsan buu ahaa anigu dhinaca maaliyadda uun baan ka hadli karaa aanan u xil saaranahay sanad wanaagsan buu ahaa laakiin ka badbadin maayo wuxuunan sheegayaa waxa weeye waxay noo qabsoomay waxaa kaloon sheegayaa waxyaalo fara badan oo inoo harsan oo loo baahan yahay inaan gacmaha iska qabsano dalka inaga iska leh inagaana xilku ina saaran yahay inaanu halku taagan yahay horay uga sii wado meesha ku jirana ka soo saaro sanadka ina dhaafay ee 2017-ka waxaan odhan karaa waxyaalo badan baa inoo qabsoomay wax ka badana waa qaban kari lahayd laakiin dadaal baa la muujiyey sanadkaasi waxay ina hagayay oo ina hoggaaminayay runtu waxay tahay waxa weeye aragtida madaxweynaha dalka
iyo ra'iisul wasaaruhu ay u dhigeen oo ah mid daahfuran iyo isku filansho iyo isku tashi ah mid ah in annaga waxaan u taaganahay tahay in lanagu kalsoonaado yacni wax walo aad wadaba kalsoonida ayaa kowka dadku inay waxbada qabsadaan qofka aad wax la qabsanayso wax ma ku aamini kartaabaa meesha ku jirta waan ka xunahay daawadayaal hadalka ama shirkan ma ahayn kii dabcan maanta wasiirka maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya cilad dhinaca farsamada darteed waxaan isku dayi doonaa bal inaan dib ugu laabanno hadduu alla idmo hase yeeshee markan haddii aan aado dhinaca iyo somalilan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro ayaa ugu baaqay madaxweynaha somalilan in uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka somalilan u qaabilsan imaaraadka kadib markii lagu eedeeyey inay samaysteen shirkad maalgelineed shirkad maalmahan ku jirtay meediyaha oo la yidhaaho Somaliland Investment Company LTD shirkadaasi soo ifbixeedu waxaan u aragnaa inay tahay foolxumo iyo fadeexad musuqmaasuq oo soo ifbaxday shirkadaasi waa shirkad sida ka cad macluumaadka ku ay lagu baahiyey Dubai International Financial Center shirkad gaara oo saamiley weeye shirkada sida macluumaadka lagu faafiyey waxaa ka mas-uula oo directors ka ah wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Xaaji Cali iyo wakiilkeena Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Mudane Baashe Cawil Cumar waxaa kala xokeyn ka ah nin sarkaal oo laygu yiriisna wuxuu ka shaqeeya safaaradda Somaliland ee Imaaraadka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Cabdallah shirkaddu marka macluumaadka lagu faafiyey ciddii diiwaangelisay waa shirkad saamiley ah af ingiriisigana waxay tahay shirkada nooca loo yaqaano saamiley wasaaradda maaliyaddu sida macluumaad halkan ku qoran waxay ka tahay mid ka mid ah saamileyda shirkadaas cidda iskale shirkada ama saamileyaasha kale kuma cadda macluumaadka shirkada labada mas-uula ku qoran shirkadu may sheegin waxay sheegeen in ay leedahay shirkada wasaaradda maaliyaddu laakiin macluumaadka halkan ku qoran iyaguna afka ka sheegeen waa shirkad saamileya wasaaradda maaliyaddana waxa ugu qoran halkan inay tahay mid ka mid ah saamileyaasha shirkada saamileyaasha kale ee wasaaradda maaliyadda hayni ma cata lacagta lagu aasaasay shirkada sida sharcigeeda ku qoran waa 5 million konton kun oo qolala bixiyey konta kaana cidda bixisay ma cata wasiirkii iyo safiirkaa bixiyey wasaaradda maaliyadda bixisay cidda lacagtaa bixisay lagu aasaasay ee lagu shubay hadda ma cata arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda qawaaniinta iyo sharciga Somaliland xukuumadda hadday shirkad sameynayso ama hay-ad sameynayso marka hore dee waa inay sharcigeedii samaysaa sidii walba dhici jirtay dabeedna waynu jiraa go-aan xukuumadeed oo ka horeeya oo sheegaya in la sameeyey hawshaas taasina may dhicin waxaa kaloo yaab leh
وحل الوزير وسارة المالية دي هوست ما ضايع وزير كعصب موجة وسيو شاري وزير كريمات دي بدو شرا يا نظر هاتو كبري فكري شريتانك شركة داس حلك حلو وريجين دوا قرن السنة وزير حلو وريجين لحد معلومات كهر مركب وزير كهرة عايز ويدين له حيلك وهي مغارب ولي حياة ولو أنا وصوريك وزيرك عصب حيلك وسارة مغارب أنا وصوريك صوماد وحرنش تمرك دارك نبوري بلقي كري وزيرك عصب وحكرا يابله إن وزيرك خورة أجراسية يا مالقشي وسنة يلي وحوران كهي حتى مقل كيد ما المقل وحكرا يابله وسيرك مالقشي قسم ملا مو سردي مالقشي إن أنا إيان وروحين شركة دان وحما ضحكا أما أساسيالكا وسيركي سفيركي يحقي سفارته وآمل كي لياش استدقى عد شركة دان وحانا كدران سيدا مدن الباش الشاقي إن مدحوين مصبح ولوغي هي كجنوكي لي مدحوين وحان نوسو تشيدينينا إنو الشعب قارنتا ورعب كسيو شركة داني وحانو عرق ناويل أما هان أمر ديل لوغو تلقى لين لوغو المنصدو هان تيدا أمدان أي أبارها يسري برر بهالكيين كاسي وحو أها عبد الرحمن إرو أو أه أغامي حزبيغا معارضكا ودني وزير كارمها الدبادة سومالي لان سعد علي الشراء أو إيدان لو جيدي أي أرين عيسى شر جرائد قفتي أو ورفديان كارنتان كالهل بسم الله الرحمن الرحيم نوتمركو غورسا بدوميها حزبيغا ودني عبد الرحمن إرو وأنا مدبر الناس نغينا أصحابنا نهاي وأنا السياسية يوحي دوننا وورنكرا إنك ستون فلا يمركن إن تلال السيير انتي عن سحاين وسو مركا أو تلالا إنك سو تشي ديار إن كان إن أنكو إن سومالي لان وحاو سوكر لير انتي وآذي الأح أرن الله غفانو ما هارن لقد دافعو هذه الشيرين كاميرون كورتو دي التلفزيون وحي الناس صوفر لي والناس مرتقى لي إن شركة أي دولة دولة هذا حي داد ملح أنو ملي باش أنا ملح دولة دا إسكالي سومال لان انفسمنت كمباني بالله إلا هذا إن أي نوغس مرتقى الشيء إنو كديوان قلينو إن حرونتا ماليد إيه دبي عالمي قاعد كم بيني يا سورنتي واحد بدن النجع عاونا يا سيدي إنه رضغ ملحين عالمك أنتي سكرة كم بيني أنا ما هوسي ما دام ما ملحان وزارة المالية أي هوسي ما ده كم بيني قيم كملها هانتي ملها وكم بيني عصبوية لكن وكم بيني نسفرت جنين كرا إن الله جن عسنا إن عالمك أنتي سكرة ين المالجش بقى أي إنه هلو إنه نقد شد الله ينصو مره طبعاً بوركا لبقف باكو قرن وحاكو قرن عنيقا يباشا كو قرن لكن ما كده الديوان قرين هاي كمبيني ماشا دونتبك الديوان قري وين مقعي اللي قدموه وين مقعي اللي قيوه مقعي سوريبا وين هادان كوو ما كده اللي بارو باريتان بالو سميه مقع والبابا هاي سورتقالو تهي مركا هاي الحقيقي جيوه مركا وحاكو هابون مركا سوكالي مقع قف دقن بماشا باش واحد يسوى سفير كين وي ماشي ندقنا ارن كنا كشغي ارن كنا واحد كشغي الله يرا كشغي وقت بضم باقول الله يرا رنتي اي قليين مركا وقت مقع واسداس ومقع لكن اليوم مقع دي واحد كان حلك نقفكو يسكما مقع يسكما قديماني
xilka keenay marka qofku maadaama uu joogo meeshii kamariga laga diiwaan gelinayay waddankan uu deysigu matalayay uu xilka u hayay dabcan de magciisa laga dimay anigu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hoggaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay maxaan idhaahdaa heshiiska shirkadda maxaa dubay oo ay naga caawisay arrinka runtii aad iyo aad nooga caawisay marka waxaan runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhaweeyaan maxaa idhaahdaa guusha aynu gaarnay waxaan kaloo kan uga caddaynayaa maaha shirkad loo samaystay in wax lagu xado amba lagu takri falo maaha taas weeye runtii in saa la yidhahdana waa ceeb weeye waa wax laga xishooda weeye waa mahadsantahay laba su-aalood ayaan jeclay inaan ku weydiiyo mid waxa weeye adiga iyo safiirka marka laga tago waxaa jira nin magaciisa baan khatarayn cabdiraxmaan lagu sheegay in ninkaas ay deegaan dhow isku yihiin wasiraleyh wasiirka hore ee maaliyadda bal warkaasi ma jiraan warka labaad sacad cali shire xukuumaddii horena waad ka mid aheyd inta badanna wasiirada dadku shicibkii ay aada u aaminsan yihiin markaanu raayiyan ururinay ayaad ka mid tahay safiirkii hore imaaraadka dalka wax badan uu keenay dadku sas weyn ayay ka qabaan marka waddada safiirkaasi oo dadku khaldan badan u arki jireen sacadna waa ku biiray baa la leeyahay bal hadda war wasaaradda diwaan ka jawaabay runtii su-aashaas wax ka khaldan shirkadaas ma jiraan wax ka xumina ma jiraan waa wax runtii lasoo dhaweyey qofkana maaha in la aadeeyo oo dembile laga dhigo isagaan dembi gelin taasaaba dembiya runtii waa wax laga xishooda weye weliba in la siyaasadeeyo arrinkan oo kale wax la xishooday shirkada dadka iskale reer soomaaliland idinka iskale idinka idin faa'iido tahay maaha wax ashkhaasi ay leedahay wax ashkhaasi ku takrifalaysana maaha xoolaa lagu lunsanayaana waxaan jeclaan lahaa qofka le xoolaa lagu lunsanay saa loogu lunsanayo malinuu dadka usoo bandhigo u sharaxo taasi wax jira maaha arrinka xoghaynta cabdiraxmaan kambani wali marka la diinwaan gelinayo wuxuu leeyahay guddi amba board iyo xoghayn buu leeyahay marka inanka waxa waa xoghaynta waxaana runtii u ogolaado dikreto kusoo ku magacaabay inuu xilka u hayo madaxweynihii hore oo dikreto ayuu mataqaanaa ayuu xoghayn uu ku yahay qofka in la yidhaahdo maxaan idhaahdaa cid buu ehel laha oo dembi ay u noqoto ehelnimadu taas waxa weeye waa khalad weeye wax dembi isugu sameeyey ma jirto keliya waxa weeye waa xoghaynta shirkadaa cusub weeye waana nin shahaadadooda haystay aqoonsigii maxaa ladhahay cilmigii maxaa looga baahnaa dikreetana lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan doctor sacad cali shire ayuu kaasi ahaa oo ka jawaabay eedeemo ay u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee wadani bal markana aan ku noqonno shirkii jaraa'id ee wasiirka maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle uu kaga jawaabaya cabashada kaga timid ganacsatada gobolka banaadir ee la xiriirta kordhinta canshuuraha si aad u ogtihiin dekedda waxbaa laga soo dejiyaa wax canshuuraana laga qaadaa dekedaha canshuuraa laga qaadaa magaaladana canshuura laga qaadaa dadka shaqeeya waxbaa in laga qaada ay tahay caadadus ay tahay weyn haddii qof walba wax yar bixin waayo dal soconaya ma jiro oo si aad u ogtihiin caawimooyinka layna siiyo dad yow soomaaliyeed waxaa laga keenaa dal kale oo cashuurta dadkooda kasoo ururiyey dowladii lacag ma laha lacagta dowladdu ay haysaa waa lacag dadku u dhiibteen waa yidhaahdeen waxaaye waxaaye waxaa ku qabta in badanna waan ka wada hadalay waxaan rabnaa waddankani inuu adduunka la tis qaado adduunka la tis qaado inaan kharashkeenna macalimiinteenna iyo iskuulladeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna iska bixinno cid inaga bixinaysa ma jirto tallaabo tallaabo inaan usoo noolaano sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yidhaahdaan inaan tallaabo tallaabo usoo noolaano ayaan rabnaa inay cashuurta bixiyaan weeyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay qof walba xaq loogu leeyahy inuu bixiyo weeyaan taasi waa taa weeyaan second issue muqdisho laga qaada wax badan bay yidhahdeen waa beentood iyaga way ogyihin ina muqdisho wax badan laga qaado meelaha kale odhan haygan waxaan xalay waxaan ku ihi nimanka odayaasha nimayo ninka business person ama baayax mushtarigii
isagaa meesha u wanaagsan og haddaan cashuurta kugu badiyo go to kismaayo ayno inaanay tegeyn waayo waxaan ka qaadayno ayo waxba ahayn waxaan ka qaadayna waxba ahayn ma tege hadday tegayaan okay goodee oradoo soco ma soconayaano waxaan ka qaadayna wax yar weeyaano ma justify garaynayo ya inay meel kale tagaano dibeetana halkaasoo maraan consumption kuna halkan u yaalla 3 million oo qof baa halkan jooga oo incomekooda meelaha kale o dhan ka saray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beelle ayuu ahaa gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay hadduu alla idno waraysiga aan la yeelanay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaad daawo doontaan habeen dambe oo ah talaado 4 ay soo gelayso saacadda marka ay tahay 9 fiidnimo ee xilliga geeska afrika guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa nagiinta waxaa farsamada iga caawiyey cabdirasaaq maxamuud jaamac iyo maxamuud mukhtaar cabdulle tan iyo intaa barnaamijkan mid lamida kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo